jaamacadda alfa farac ee magaalada burco oo ka mid ah jaamacadaha ugu wanaagsan xagga tayada aqoonaad ee ku yaalla magaalada burco ayaa munaasabad ballaaran waxay magaalada burco ugu samaysay ardayda sannadkan 2019 ku soo biiray jaamacadda alfa. Ujeeddada munaasabaddan ballaaran oo goobjoog ahaa madaxweynaha jaamacadda alfa burco iyo sidoo kale qaar ka mid ah hormuudada kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddan ay bixiso ayaa ahayd sidii ardayda loo bari lahaa shuruucda kala duwan iyo taariikhda ay leedahay jaamacaddani. ugu horreyn waxa munaasabaddan ay soo buux dhaafiyeen ardayda kala duwan ee cusub ee sannadkan ku soo biiray jaamacaddani ayaa waxa halkaasi ka soo jeeday taariikhda jaamacadda iyo xeerarka kala duwan ee jaamacaddani. hormuudka kuliyadda social sciencska maxamed cabdiraxmaan iyo wacyigelintii iyo barashada iyaga iyo jaamacadda xiriirka ka dhexeeya waxaan leeyahay soo dhawaada caawa waxaynu wada qaadan doonaa madal ama waqti ka duwan waqtiyadii hore ee classiska lagu wada qaadan jiray haddii ilaahay ka dhigo. jaamacaddu sida halkaa ku cad 2014 ayaa runtii guddoomiye cabdiqani iyo tiimkiisu ay ka yagleeleen xaruntan qanciyo dhekadiisa, sidaas ayay ku noqotay mid ka mida jaamacadaha runtii gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco. imika jaamacaddu waxay ku leedahay degmadii ay 2014 ay timi saddex kambas oo waaweyn. jaamacaddu waxay u haysaa sistamada postgraduateka loo yaqaano ama masterka, hadba sida loo naqaano. waxay jaamacaddu haysaa undergraduateka oo kan imika isdiiwaan gelinay inoo shaqeynaya, diploomooyinka iyo wixii ka hooseeya. waxay jaamacaddu markaa faculty ahaan loo sii daadigo labada program waxa hoos imanaya oo aynu imakadan aynu ku shaqaynaa ama aynu mahadinaynaa inay jaamacaddu in badan runtii guule ka gaadhay health science-ka ama faculty-ka caafimaadka, social science-ka iyo business-ka oo ah faculty-ka social-ka, engineering-ka, faculty-da ay ka mid yihiin technology-ga, ICT-ga iyo law-ga. intaasiba waa kuwii tusaale ahaan laga mahadiyey. fishinka jaamacaddu ay leedahay waxa weeyaan inay noqoto center ama xarun waxbarasho oo rumeeya ama ku guuleysta academic excellence, inay jaamacaddu noqoto xarun waxbarasho tayeysan oo dhammaystiran. marka fishan ahaan jaamacaddu waxay hiigsanaysaa waa saddexdaa qodob ee waaweyn: excellence ama academic excellence, in lagu guuleysto waxbarasho dhinac walba ka saxar iyo dhibtiran, iyo in innovation lagu gaaro waxbarashadaas inay midho dhasho oo ay guul noqosho, iyo in la helo center of training and research, xarun dadka bulshada iyo ardaydaba lagu tababaro. waxay in badan jaamacaddu ku guuleysatay inay standards waxbarasho standardkeedu ama curriculum-keedu uu ku beeskareysan yahay meel la isku raacay ama ka diiwaangashan inta aynu soo aragnay ee wadamada ah in la helo, in research-kii iyo training-keenu sheegaynay in wax badan laga fuliyey jaamacaddu, in jaamacaddu ay soo saartay ama ay in badan ku dadaasho capacity building, in bulshadeeda ay ku celiso aqoon loogu dhisayo tayada dadka. marka halkaa waxaynu ku arkaynaa inay haystaan fishinka iyo sawirka u sawiran jaamacadda alfa iyo mishinka ay imakaba in badan oo ka mid ah ay ku guuleysatay. geesta kale waxa munaasabaddan inta ay socotay ka hadlay hormuudka kuliyadda caafimaadka jaamacadda alfa burco Dr. Mustafa iyo sidoo kale qaar ka mid a macalimiinta jaamacaddani waxaanay faahfaahiyeen tayada aqooneed ee jaamacaddan alfa burco. waxaan leeyahay runtii ardayda jaamacadda alfa runtii waxaan ugu dadaalnaa inay noqdaan ardayda gobolka ugu brightsan runtii, laba ugu muhiimsan labadaana waa la soo sheegay oo reeri inaan macalimiin quality low keeno iyo curriculum standard, labada ugu muhiimsan labada jaacad labadaasaa laga eega jaacad inay noqoto curriculum standard inay yeelato iyo inay noqoto jaamacad macalimiin qualified dhigaan. runtii macalimiinta iyadu waxaan u eegnaa qualification maa loo eegnaa, waxaanan aaminsanay inaan macalimiinta gobolka ugu fiican imika haysano. waqti hore kooban baad haysataan, maanta fresh baa tiin, muddo yar kadib tariyar baad noqonaysaan. waxaa laga yaaba qof markuu tariyar noqdo inaanu meel waxa low inuu jiraa talo yaa fresh imi kuwa qaar waxaa laga yaaba tariyar talo fresh kaa kugu celiya dadaashidii. maanta fursadaad haysato mar walba ardayda waan u sheegay, war fursada maanta aad haysato qof walow ku dadaalo noqo qof brighter. runtii ardayda gobolka ugu brightsan hadday tahay weliba kuliyadda caafimaadka ayaan anigu dhigayay, intaaba marka ardaydii kuliyadda caafimaadka kaday waxay noqdaan eeg jaamacadda ama institution ka jira oo jaamacadda tusaale waxa u ah oo muraayad u ah laga daawado ardayda ka qalin jabisa iyo ardayda ugu seniorsan. marka waxa weeyaan aqoontoodu waxay noqotay qaar xus mudan. marka waxaan leeyahay wax kastaa doonaysaan dee alfa unaag joogaan dee laytaana taasina wade kule jaacadda wadarkaysaan oo siday daynoo dhiiri gelisay waxa ugu weeyaan dawaarkaysan insha allahu iyaguna aad bay ugu mahadsan yihiin, idinkuna maanta fursad fiican ba haysataan. magacii jaamacadda sidaan akhlaaqiyaan ahaan iyo aqoon ahaanba maanta arday kasta meesha uu tago amaba ka iminka shaqeeyaya kaan shaqeynbana
وحسي تشاركي جامعه الفا يونيفرسيتي مركا قف وليبا انو اقونتي سكمره دليو ارتيده هور الفا رونتي وخا لوو يقاني كوارهين بدنو جامعه تدال فر بدن ينه جامعه كسو كورديان وخا فر بدن عصب ان شاء الله ادك ود كرجين ان ادو خي مركا انتي هورين كبدن بنو كسو كورديسان qaar kamid ah ardayda kala duwan ee sanadkan ku soo biiray jaamacadda Alfa iyaguna halkaas ay kalmado kooban ka soo jeediyay ayaa waxay tilmaameen sida ay ugu qanacsan yihiin inay jaamacadda Alfa u doortaan jaamacad ay ka baranayaan takhasusadkooda mustaqbal adibo ah ku saabsan qawaaniinta la ino dhigayo iyo meeshaynu joogno runtii inaannu ka noqon oo aydan habeen ku seexan baan jecelahay ee qof waliba weeleeyo intaad qof oo qof bari weydiin lahayd imtixaankayga xagaan u mara xagaan wax ka doonta sidaan wax idhaahaa inaad seef garayso oo maskaxdaada ku haysato way qurux badan tahay ugu horeyntii jaamacadda Alfa waxay in badan barbar istaagtay ardayda gobolka kuwaas ay heliyahooba la garab istaagto kuwaas ay mar walba dadaal siiso kuwaas ay mar walba dardar gelin siiso jaamacadda Alfa waa jaamacad in badan dhiiri gelisa ardayda waana jaamacad jecel geyga waxbarashada ee geyga Soomaaliland Soomaalida waxay tiraahdaa wax wax ku sii wax badan baad aragtaa waa wax kuu sheegana waxay baartaa wax badan oo shuruuc badan jaamacadeena noo soo bandhigtid ugu dambeyntii waxaa dadkii kala duwanaa munaasabadan laga soo jeedinayay soo afmeeray madaxweynaha jaamacadda Alfa Burco Professor Cabdiqani Ibrahim Xasan waxaana halkaasii dardaar uga soo jeediyay ardaydani runtii caaway farxad inaan halkan idin kala soo qayb galo xaflad lagu baray ardayda cusub ee jaamacadda soo gashay sanad usiyadka cusub ee 2019-2020 isla markaasna lagu sharaxay ama lagu iftiiminayay runtii shuruucaha kala duwan ee runtii ay jaamacaddu leedahay markan ka hadlayna runtii akhlaaqiyadka ama ethicsku oo waxa ugu fiican ee qofka aqoontiisa dhisaysa in badan bay diinteenu noo sheegtay in dadku qof uu jannada ku galayo akhlaaqiyadka fiican ama akhlaaqda fiican waxaan idin sheegayaa maadaama arday jaamacadda aad tihiin inaa ku dhaqantaan shuruucda jaamacadda uu yaalay idinkoo ixtiraamaya waxaan kaloo idin sheegayaa in arday kasta researchaan sameeyay jaamacadda arday kasto glass kasto ugu sareeya inuu yahay ardayga ugu akhlaaqda fiican xagga diinta ka dhisan ee inta badan aamusan ee runtii edebta fiican waxaan rajaynayaa in sidii oo kale insha Allah idinkuna ahaan doontaan aad baa u fiican tihiin haday noqoto xagga attendance-ka iyo haday noqoto ixtiraamka kale ee runtii aad jaamacadda u haysaan wa Khalid Bakayle wararka fogaanka xorta Star TV Burco.